shirweynaha beelaha faarax ali iyo cabdi ciigaal maxamed sheekh isxaa ee tawfiiq oo ka soconayay muddo shan cisha hotel ciigaal ee magaalada burco ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey waxaana ka soo qayb galay xiritaanka shirkaasi marti sharaf kala duwan ugu horreyntii qodobadii shirka tawfiiq ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey oday saleebaan yuusuf jaamac kow beeshu waxay ayidsan tahay midnimada iyo jiritaanka madax bannaanida jamhuuriyadda somalilan ayay beeshu ayidsan tahay laba beeshu waxay go'aamisay inay nabad kula noolaato dhammaan beelaha ay la degto gobolka togdheer iyo degmada burco iyo guud ahaanba jamhuuriyadda somalilan saddex beelaha faarax ali iyo cabdi ciigaal waxay gaadheen midnimo buuxda ayay isla qaateen afar beelaha faarax ali iyo cabdi ciigaal waxay go'aansadeen inay noqdaan madax gaar ah oo ka mid ah madaxyadii cimraan ee hore mid ka mid ah oo ku soo biiray inay noqdaan ayay beeshu go'aansatay shan in beeshu ka qayb qaadato horumarka iyo nabadgelyada ku noolaanshaha degmada iyo gobolka togdheer gaar ahaan degmada burco ayay isla qaadatay lix in beeshu si buuxda uga qayb qaadato horumarka ballaadhan ee ka socda degmada burco iyo guud ahaanba gobolka togdheer iyo meelaha gobollada kale ee degtaba waxay go'aansatay inay qayb libaax ka qaadato oo ay kala shaqayso maamulada jira iyo beelaha deggan iyo dadka ay la degto dhammaanteed waxa la wixii dani ugu jirto hadday degaan tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar dhinac kastaba inay kala qayb qaadato ayay beeshu go'aansatay uqaal iyo madax dhaqameed kala duwan oo gobogobada shirka tawfiiq kow ka hadlay ayaa bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi marka hore xoog iyo muruq iyo maskax inaannu ku midownay labadayadaa reer oo aannu ku noqonno madax ah soo kordhay oo cibraan u soo kordhay madaxii halkii uu shanta ka ahaa maanta uu noqdo madax lixaad aan noqonno haddii aabaxiyinkeeda leeyahay ciise markaanu laba madax sidaanu ku noqonno taasoo guda iyo dabad wixii jooga waxaan u shaacinaynaa inaannu horta marka hore midownay haddaanu beesha faarax cali beelaha faarax cali iyo cabdi ciigaal nahay halka kan laga dhawaajiyey faarax cali iyo cabdi ciigaal shirtay midnimadooda ka shirtay shirkay nagu soo marti qaadeen aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa way ku mahadsan yihiin waxaanaanu leenahay wax weyn baad qabateen midnimadu waa wax aada u qiimo badan dadku hadday midoobaan ay dunahooda u midoobaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan waa ku mahadsan tihiin waxaanaanu idinku ducaynaynaa yoolkiina iyo hadafkiina in gaadhaan oo ilaah idin fududeeyo qodobada ay gaadheen ee markay deeshireen ee dantoodii ka garteen iyadana waanu ku bogaadinaynaa midowga ay midoobeen waanu ku bogaadinaynaa waanaanu ugu mahadcelinaynaa waanaanu ku taageeraynaa tafaraaruqu waxba ma taree dadku inay midoobaan oo wanaagga u midoobaan baa aad iyo aad u wanaagsan marka hadday u midoobeen wanaaggoodii iyo dantoodii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxaan leenahay shirku waxaanu isku afkarannay feesha baar xali iyo cabdi ciigaal inay israacaan inay dan wada qaataan inay madax gooniya oo maxamed xisaaqa noqdaan inaanu sidaas labada caaqil ee ku midoobay haddaanu nahay labada caaqil ee ku midoobay shirka waxaanu nahay labada caaqil ayaanu nahay ee faarax cali iyo cabdi ciigaal sidaasaa maanta guddoonku ku dhacay oo ku soo gebagaboobay shirku mahad cali goodir star tv burco